miyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu iska indhatirayo musuqmaasuq uu sheegay inuu ka jiro dalka. Baashi Axmed ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya. Hogaamiyaha xisbiga isbaysiga Code Raila Odinga ayaa sheegay in madaxweynaha dalka uu ka warqabo lacagaha la jabsanayo isla markaana uu isaga iska indhatirayo. Raila ayaa sidoo kale sheegay waddanka inuu ku siisiqayo guuldarri. Odinga ayaa sidoo kale ku eedeeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay dhaqaalaha waddanka ku ciyaari hayaan deyn fara badanna ay qaadayaan, isla markaana ay markaasi daawanayaan sida ay dad yar oo kooban u jabsanayaan dhaqaalaha dalka. Raila ayaa carabka ku adkeeyey in shacabka ay rajaynayaan oo kaliya mashruucyo fara badan ee lacaga lagu jabsanayo, mashruucyadaasi oo markaasi ay gacanta ku dhigayaan dad kooban oo madaxweynaha ka warqabo, sida uu isaga hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay Raila Odinga in warbixin ay soo saartay Transparency International ay tilmaamayso in Kenya ay ku jirto 20-ka waddan ee adduunka ugu musuqa badan, tanina ay shaaca ka qaadayso waddada uu waddanka ku socdo. Hogaamiyaha aqlaabeed ee aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale ayaa beeniyey hadalka ee Raila Odinga iyo warbixinta ay soo saartay Transparency International. Waxa uuna ku tilmaamay warbixinta Transparency International inay tahay mid ay soo saareen dad la shaqeynaya Raila Odinga.